Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa hor yimid xubna ka tirsan gudiga dastuurka golahaasi si looga dhageysto warbixin ku aadan heerka uu soo maray iyo haatan caqabadaha ku horgudban dastuurka. Kulanka ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdi Xaashi Cabdullaahi, sidoo kalena waxa qayb ka ahaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Ahmed. Ugu horeyn waxa senatarada aqalka sare warbixin ka horjeediyay mudanayaasha golahaasi senator Hussein Sheikh, waxa uu sheegay waqtiga harsan uu kooban yahay isla markaana dhameystirka dastuurka ay jiraan caqabado ku horgudban. Caqabadaha ugu muhiimsan ee hadda laga yaabo dad badan inay sugayaan oo na haysta dastuurkan hor istaagay waxaa ka mid ah kow, khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ayaa ragaadiyay inuu dastuurka xilligan soo gaaro oo qorsheheennu ahaa 2018 baarlamaanka inuu ka doodo ansixiyo. Qorsheheennii hore saas uu ahaa inuu December 2018 dastuurka uu baarlamaanka ka dhammaado oo uu mataqaana ansax noqdo. Khilaafka siyaasadeed ee ayaa waddan ka jiray ayaa saameyn ku yeeshay. Sidoo kale khilaafkaas waxa uu saameyn gaar ku yeeshay arrimaha ayaga ku xiran oo xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka wada xaajoodaan ku xiran. Tusaale ahaan, maamulka maaliyadda dalka maadaama uu federaal qaatay in laga wada xaajoodo ayuu u baahan yahay 2022, sidaas uu sheegaa. Awoodaha wasaaradaha iyo guud ahaan macal baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo aqalka sare awoodda ay kala leeyihiin meesha lagu kala saari lahaa waa 54, ama waxaan ka wadaa baarlamaanada dowlad goboleedyada awoodahooda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya awooddooda meesha lagu kala saari lahaa. Sidoo kale senator Abshir Bukhari, ahna gudoomiyaha koowaad ee golaha aqalka sare, ayaa sheegay in ay jiraan dad hortaagan dhammaystirka dastuurka dalka. Marka waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa inaad leedihiin dastuurka cidda diidaniyay tahay, guddiga la rabaa inaad weydiisaan. Caqabadaha ay sheegeen waa caqabad technical ah, laakiin personalities iyo dadaa dastuurka diidan in la sameeyo. Mid ku diidan arrimo reereed, mid ku diidan mabda'a federaalka diidan, intuba waa taagan yihiin. Sidaas daraaddeed, dastuurka haddii la rabo in la sameeyo waa in axsaabta lagu kala tagaa. Senator Saciido Xasan Cismaan ayaa sheegtay in mas-uuliyadda dastuurka uu dusha u ridanayo madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dib u dhac u ku yimaado dhammaystirkiisa. Madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa loo dhiibay calankii iyo waxaa loo dhiibay dastuurkii. Hasha ninka isagaa ku tumanayo, isagii baara waxaad leed, maxaa eedda noo wada saaraysa? Madaxweynaha eeddan iska leh dastuurkan inuu ilaaliyo loo dhiibay. Maalintii la dhaarinayay kitaabka loo dhiibay, waxaa loo dhiibay dastuurka iyo calanka loo dhiibay inuu ilaaliyana mas-uuliyaddeeda isagaa saarnay. Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa maanta si weyn uga dooday arrimo xasaasi ah, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray dhammaystirka iyo ka doodista dastuurka dalka.